Alhamdulillah, salaatu wa salaam ala rasuulillah ma baad sida aad la socotaan waxaa caadaheeday asbuuciiba ama labadii asbuuc mar dunida gobolka banaadir inuu la kulmo hay-adaha kala duwan ee maamulka gobolka banaadir degmooyinka gobolka banaadir saldhigyada iyo dadkii kaletood ee uu shaqooyinka la leeyahay sida agaasimayaasha iyo wixii lamidka ah maanta waxaa qabsoomay kulan 2022 kulan ay ka soo qayb galeen dhammaan degmooyinka gobolka banaadir guddoomiyaashooda iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka banaadir taliyaasha qaybaha 4 qaybood ee gobolka banaadir iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka banaadir iyo taliyaxigeenkiisa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar filish iyo oo la joogay waxaa kaloo la joogay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane cabdulqaadir anaboro waxaa looga hadlayay kulankaas qodobada soo socda ajendadu waxay ahayday sida ay u wada shaqayn karaan ama ay u sii xoojin lahaayeen wada shaqayntoodu hadda way wada shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka banaadir sidoo kaletood waxaa looga wada hadlayay dakhli ururinta dowladda hoose iyo sidii loo dardargeli lahaa waxaa kaloo laga wada hadlayay oo layska dhigaystay riboorada ku saabsan xaaladaha roobabka iyo maarayntooda ee magaalada muqdisho ka jira guud ahaan qodobadaas oo dhan oo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka banaadir waxay ku qabsoomeen sidii loogu talagalay guddoomiyuhu wuxuu ka dhiibay faahfaahin qaabka loo wada shaqaynayo iyo sida la doonayo in loogu dhaliyo howlaha isaga oo tala ku bixiyey in la noqdo 2 qof oo saaxiib ah shaqada saaxiib ku ah doonna isla saaran sina aan marna u kala maarmin sidoo kaletood in layska kaashado waxyaabaha dhacaya oo ka imaanaya meediyaha ama dibadda shacabka kaletood oo dhammaantooda laga yaabo mararka qaarkood inay si wax u dhaceen si ka duwan wax u sheegaan loona baahan yahay in la xaqiijiyo la baraatigareeyo bulshadana lagu qanciyo xaqiiqda runta ah saas daraaddeeda guddoomiyaha gobolku wuxuu amar ku bixiyey in si joogto ah loo wada shaqeeyo xagga wada shaqaynta amniga ama booliiska iyo degmooyinka gobolka banaadir sidoo kaletood wuxuu amar ku bixiyey in nadaafadda la xoojiyo degmadii nadaafad lagu arkana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoomiyaha degmada loo daadajinayo guddoomiyaha waaxda iyo guddoomiyaha laanta intaba ciidanka booliisku waa taageerayaasha waa gacansiiyayaasha maamulka gobolka banaadir shaqadii ay nala qabteenna wuxuu u soo jeediyey guddoomiyuhu ammaan maamulka gobolka banaadir guud ahaan wuxuuse ku soo gunaanday amar ah in la wada shaqeeyo si joogto ah wixii maanta ka dambeeya haddii dhaldhaliilo iyo isxamasho iyo hooskahadal ay jireen in la saxo oon dib dambe aanay noogu soo noqonin mas-uuliyaddaasna dhammaystirkeeda waxaa loo xil saaray taliyaha qaybta guud taliyaha qaybyada iyo waaxda xirka degmooyinka gobolka banaadir u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna